Assalamualaikum alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sudawada ardayda qiimaha iyo qayaha leh, halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Wali waxaan ku gudbi jirnaa muqaaladii aynu kaga jawaabaynay su'aalaha markaasi imtixaankii la qaaday sanad dugsiyadii hore ee 2020-2021, gaar ahaan maadada geography. Waana qaybta labaad ee qaybtan. Waxaan markaasi kaga jawaabaynaa su'aalaha markaasi daadagtiga ah ee markaasi tooska markaasi looga jawaabayo. So waxaan filaa markaa qaybtii hore oo markaasi ahayd doorashada in si fiican markaasi loo fahmay Ingiliishka, Carabiga iyo sidoo kale Soomaaliga. Haddii ay jiraan waxyaabo caqabado ah ama meelo la fahmi waayeyna mar walba waad markaasi isu weydiin kartaa adigoo markaasi igala soo hadli kara lambarka meesha kaaga muuqda. Ilaan waxaan ahay bini aadankana waxa waaye ereyga insaan ayaa macnihiisa wuxuu yahaybo iluushiyo ama hilmaan. Sidaas daraadeed markaa waa haddii wax aan qaldo waad isixi kartaa, oo waxa waaye waan jeclahay weliba qofka yacni waxa waaye isaxayo oo qalbkaygii ii sheegay. Ilaan waxaa la yidhahdaa qofka waxa waaye qaladkiisii inaad ka reebto waa mid ka mid ah hababka markaasi aad ugu gargaaraysid. Sahan Academy adiga oo kale ayaa markaasi loogu talagalay oo markaasi cilmi doonka ama wax doonka wax raadinta ah ma nihin. Haddii aynu nahay bahda Sahan Academy kuwa raadiya subscribers badan ama views badan, ujeedkeenu wuxuu yahay waa tayada aan hayno ama waxa markaasi yar ee aan naqaano in aynu bulshada markaasi usoo gudbino. Waa muhiim marka muuqaalka inaad like saarto si dad badan u gaaro, ayagana ay uga faa'iideystaan oo adiga aad sabab u noqoto in muuqaalkana markaasi u gaaro. Marabo marka inaan ku sii dheeraado su'aalaha ayaan markaasi sii galaa. Sidaan horey u sheegay, 6 page ayuu ka kooban yahay. Marka aniga pages oo markaasi ziyaado ah ayaan markaasi samaystay. Waxaan isku dayi doonaa marka waxa waaye su'aalahan markaasi bejidka ziyaadada aan samaystay jawaabaha markaasi in aan markaasi ku qoro su'aalaha directiga. Sida aad ka fahmi kartid bo waa 10 su'aal waaye. Markiska ama darajooyinka lagu saxayana qaybtii hore ama qaybta koowaad haddii ay ahayd maxay 4 ay ahayd, qaybtana waxay noqonaysaa waa 6 waaye. Sidaas daraadeed marka 8 su'aal waxaa lagu saxi doonaa, waa 6 darajo ayaa markaasi lagu sixi doonaa. Yani shaashada sida markaasi kaaga muuqataba waxaad markaasi arki kartaa qaybta koowaad in markaasi lagu saxayo maxay 4 darajo in lagu saxayo, oo qaybta hoose markaasi way ka muuqataa. Marka qaybta directiga ah marka aaday muhiim u tahay oo 6 darajo markaasi ayada markaasi lagu saxayo oo 10 su'aal kaliya, 8 su'aal macnaheedu waxa waaye waa 6 darajo ayaa markaasi lagu saxaway. Sidaas daraadeed marka qaybta labaad ayaan markaasi aadaynaa. Haddii markaasi aad eegto waa waxa waaye sidii hore oo kale waaye. Qaybtan waa Soomaali, qaybta dhexe waa English, halka qaybtan oo karsarka ama fallaarta mouska oo ama midabka markaasi uu cadeynayo uu yahay Carabi. Sidaas daraadeed marka qaybta labaad waxa la yidhi ka jawaab weydiimaha soo socda. Part 2, answer the following questions. Thalithan, ajib can al-as'ila al-atiya. So marka su'aasha koowaad waxa la yidhi sheeg 2 ka mid ah astaamaha giwiilka nololeyda. So marka af-Soomaali ahaan ayaan kaga jawaaba. Qaybaha kale waxaan filaa in markaasi la sii raadin doono. Mention 2 biosphere characteristics. Udhkur 2 min mumayazat al-ghilaaf al-xayawi. Madama macalin maadadan dhigay maxay muddo markaasi 2 sano horey usoo dhigay oo manhajkan cusub ah. So af-Soomaali ayaan markaasi kusoo dhigay. Marka Soomaali ahaan ayaa markaasi kaga jawaaba. Adigana waa rajeynaa markaasi in adoo buugaaga kaashanayo in markaasi aad ka jawaabto. So marka meeshan waxaan ku qoraa maxay jawaabo ayaan markaasi ku qoraa. Waxa leeyahay jawaabo ayaan markaasi leeyahay ama answeriska meeshii aan ka dhahaynay way. Halkan marka waxaan leenahay oo qaybtii jawaabta ayaan markaasi ama jawaabihii ayaan markaasi bilaabaynaa. Su'aasha koowaad waxaa la yidhi sheeg 2 ka mid ah astaamaha nololeyda. Soo marka number 1 waxaan leenahay 2 ka mid ah astaamaha nololeyda waxay kala yihiin. Ilaan 2 ayaan markaasi sheegaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa marka ba iyo ta ayaan markaasi u kala qaadaynaa. Ba waxaan leenahay nololeyda waxay meteleysaa qaybta nool ee deegaanka ayaan markaas leenahay qodobka koowaad.
qodobka labaad ama ta waxaan leenahay ilaa laba ka mid ah astaamaha nololeyda iyo markaasi nala weydiiyey. Qodobka labaad waxaan leenahay gibilka nololeyda waxaa lagu yaqaanaa gibilka nololeyda waxaa lagu yaqaanaa warfarta waaweyn aan kaaga degay si yacni waxa waaye muuqaalka uu u noqdo ama aragtidiisay u noqoto mid yacni waxa waaye aad markaasi waadix u ah. Marka gibilka nololeyda waxaa lagu yaqaanaa kala duwanaanshiyaha kala duwanaanshiyaha waxa markaasi uu ka kooban yahay waxa kala duwanaanshiyaha waxa uu ka kooban yahay iyo mano iyo waxa waaye yacni waxa waaye kala duwanaanshiya waxa uu ka kooban yahay noolaha iyo manoolaha waxaana isla falgalaayo galaayo noolaha iyo manoolaha. Marka waxa waaye su-aasha markaasi koowaad qaabkaas meesha ayaan markaasi kaga tegeyna oo laba ka mid ah astaamaha markaasi nololeyda ah. Su-aasha markaasi labaad haddii markaasi aan eegno waxaa markaasi la yidhi haddii markaasi aan eegno kala saar noocyada dhirta dabiiciga. Dhirta dabiiciga markaan ka hadlayno waxaa loo qeybiyay ilaa saddex qeybood oo waaweyn. Soo marka wuxuu ku yidhi qeybahaas ay ka kooban tahay kala saar. Soo marka waxaan leenahay jawaabaha ayaan markaasi aadeynaa su-aasha labaad ayaan markaasi leenahay waxaan leenahay dhirta dabiiciga ah okay ah waxaa loo qeybiyaa saddex waa muhiim marka wax inaad adiga aad qorto saddex qeybood okay waxaan leenahay saddex qeybood waxayna kala yihiin sorry harfaha markaasi labada jeer qormaayo waxayna kala yihiin okay waxayna kala yihiin aan eegna marka problemka marka aan iska saxo waxayna kala yihiin okay ba marka kala saar ayaa markaas la yidhi ku waxa waaye waa keymaha marka keymaha inaan wax ka sheegno waaye maadaama kala saar markaas la yidhi waa qeybta ugu weyn waa qeybta ugu weyn isla markaana ugu muhiimsan qeybaha dhirta wax okay hakad waxayna ka baxdaa meelaha laga helo waxaan leenahay biyo isla markaana carrada iyo heerkulka ay ku habboon tahay waxa waaye waa keliya dhirta qeybta markaasi tacda ah waaye ama ba'da ah waaye tacda markaasi aadno dhirta waxa waaye saddex qeyboodaa loo qeybiya qeybta koowaad waxaan dhahday waa keymaha waaye qeybta labaad waxaa la yidhahdaa haramaha soo marka haramaha waxaan leenahay wuxuu ka baxaa yani haramaha wuxuu isagu ka baxaa meelaha uu ka do-o yani waxa waaye waxa waaye meelaha uu ka do-o xaddi roobeed yar yani nooc dhirta ka mid ah waaye wuxuu ka baxaa meelaha uu ka da-o xaddi roobeed yar ayuu markaasi ka da-ay isaga marka aan ka hadlayno oo aanan ogolayn in ay ku baxdo geedo waaweyn yacni roobkaas waan ogoleen in geedo waaweyn markaasi ay ka baxaan.